ilhan rali inoko, rali inoko, gacloy rali inoko, xabibti rali inoko. Ragena ku dayacay, aan waxba garanaynin, xabibti rali noqo, billion times rali noqo. Gabar walaasha aadan u qoonin oo ku jecel ayaan ahay, laakiin ka damqatay ninka ragga meesha soo istaagay. Kelmadaha aniga aan afkayga soo mari karin kugula hadlay. I'm sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga igu eg, dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, laashiin baryar barwaaqada dheesaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta arrin aan aad iyo aad aan ugu xumaaday ayaan anoo wada. Dariisankan ugu xumaadan waxay tahay waa gabar aan aad iyo aad aan u jeclahay, waa gabar aan taageero, waa gabar yacni filimkii qoto ka hor yacni aan weyn wax sameynaysay. Maanta inuu nin raga oo nin rag eh yacni sidaan uu ula hadlo tulumuhurta ma fiican tahay? Annagase ma noo fiican tahay nin raga saan inuu gabadhan ula hadlo? Ninkaanse asiga horta hooyo ma dhashay, gabar ma la dhalatay, gabar ma u dhaxday? Yes, way u dhaxday. So far inta ogahay waxaan ogahay hooyo la'aan inuu adduunkan imaan karin, laakiin aan aragno inuu gabar la dhalatay in kale. Laakiin waxaan ogahay so far gabar inuu maaragtay ay uu qabay u dhaxday wali xataa maaragtay Afrika iyo asigoo busaaradeysan ay kasoo waday geesay Yurub ay geesayo, maasha allah nin raga ay ka dhigtay. Sidii la ogaayna uu sameeyey in ay hob inaan hadda ka horna aan kasoo hadlay. Laakiin saan inuu gabdhaha Soomaaliyeed uu ugu sii fogaanayo uma aan malaynaynin. War ragga Soomaaliyeedow, dumarka Soomaaliyeeday, rag ninkan haddaan laga qaban gabadhaas beritoole aduu kuu soo dhacayaa, beritoole aduu kuu soo dhacayaa. Waxaan rabaa intaana ka hahalin kahor in wax yar aad ila fiirsataan. Wuxuu leeyahay hablaha cusub oo dhan waxaa la leeyahay anigu labaan ugaa sug heblaayo iyo heblaayo talo magacyadu ma sheegaa haba qaraxdee sheegi mayno labaan ugaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filan kasoo qayb noqoto waa inaad isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo. Gabdhaha markay fiidiyo kusoo gelayaan waa aan ku isticmaala la yidhaahda haddayba ogeydba in lagu xirayo shuruud oo dhigi laleeyahay waa lagu isticmaalay aan ka ahay waxba ma jilaysid ilaa ilaada iyadoo halkaasaan kugu baranay intaa aad soo jilaysay. Haddii walaal hadaa adigu markaas aad soo jilaysay marka ma oran karnaa waayahay waa lagu isticmaalay. Oh my gosh! Oh no! No, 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 no! No, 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 don't do that! Don't! Aniga miyadan kugula xataa ku dhigila walaal. Please! Video gas ka bi. Walaal! Joojibal, jooji, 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 jooji. Meeshaas ku ekaysay. Gabadhaan hadda wax aad u yaraysata ma jirto. Iyada hadda waxay ku leedahay labaan ogaay. Ma sheegaa may ee ku dhahday. Gabar magaceeda ma aysan soo sheegin. Ruux ay ishaysteen ayuun bay ka hadloosaa. Videoga horan u fiirsado waxaad leedahay aniga ninkaan ishaystan waxba iigama quseen. Laakiin adiga maahe aniga afkayga waxas ma karo. Waxa adiga aad leedahay war aniga afkayga ma karo. War nin ragaabaa tahay aniga dumarka saad ula tirsanaysid Rabbul Kacbaan ku dhaartay inaan ula tirsi karin. Sidaa dumarka u jaa-ifeynaynaysid walahaana u jaa-ifeynayn. Aniga gabar Soomaaliyeed maanta hadday halkaas soo istaagto ee aniga ay caysi weyba jirtaa gabdho ay caayay. Laakiin absolutely not. No, hooyaday waxay i bartay hadal yar iyo hawl badan. Walaal macan maxaa kaa qaldan? Billaa caleeg. Nocaan social media maxaad u soo gashay inaad gabdhahaad jaa-ifeysaya? Xigmad kale ma haysataa adiga? Xigmad kale ma leedahay? anigoo yacni ku ataagaraynaynin anigoo yacni ku caynayn waayo rag way dhaleen aabbahay macaan maasha allah tabaarakallah, laakiin ilaahay kama dhiga aabbahay sida ragga qaarkood oo kale. Maxaal dhahay ii sheeg, waana u dhaxay maarta ragag badan waa u dhaxay iyo qaar kaleba. Laakiin adigoo kale haddaan uu ii imaan lahay kaas qoortaanba ka jari lahaybo
ragna waan dhalay ilaahay inuu xaan ka bariya mid sidaadaas oo kale inuu san ilaahay iiga dhigin laakiin walaal macaan ya hooyo weebu ku dhashay waan ogahay gabarna waad u dhaxday hadda ka hor waan ogahay laakiin erdigaaga soo uma naxaysid in yoomal ayaan aad maartay gabdho aad dhashid gabadhaadina saan oo kale loo soo jaaifeeyo maxaa kaa khaldan bal aan haddana dhahna bal aan aragna wuxuu sheegay waad fulisay maadaama aad tii labadan gabdhood oo la keenay heblayo heblay hadda magacaada meesha ka sheegin anagu aan jecel baan war jecel nahay waxaan jecel nahay noo sheegtay labada qof haddii aysan noo sheegin oo aadan noo cadaynayn adiga naftigaa ku raalli miyaad ka ahayd inta la joogay in lagu isticmaalo si oh my gosh no. Nin soomaaliyeed inuu social media soo istaago oo waxyaabahaas ku hadlo oh no, ilhan sorry, I love you sida run ahaantii waxaan ahay maxaal dhahayay gabdhaha soomaaliyeed oo aadkii aadka kuu taageero gabdhaha soomaaliyeed oo aadkii aadka kuu jecel laakiin wallaahi oo bilaha otol ayaan ku dhaartay mar alla markaan arko wiilkaanoo sidaan u hadlo walaal macaan raallo ahoobaan ku leeyahay waxaad ahayd gabar yacni maaragtay markaan stress nahayo markaan maaragtay maxaal dhahay ii sheeg aan filimaantaada aan fiirsanayno yacni xag baraarujin xag farxadeed dhinac walbaaba yacni noo taagan ayaad ahayd and you don't really deserve this word maba aad istaahishidba kelmadahan ninkan uu kugula hadlayo anigoo dumar ahna afkayga maba soo mari karaba laakiin adiga dumar baaba haysatay dumar nin baad haysatay oo rag ah laakiin asiga meesha maxaa soo geliyey tolow bal aan aragna bal ilaa waxbaad kamid ahayd kooxaad kamid ahayd su-aal furan soo maa taas ma eedma kuleyahawaxaad duuba sheega eed baan ku leeyahay su-aal aan ku weydiina su-aasha aan ku weydiina waxay tahay see baad u dhihi kartaa gabar soomaaliyeed ani ma dhihi kari kelmadaad adiga dhahday kelmadaad afkaaga aad ka dhahday seeba inaad meel public u timaaday aad u waxaysay waay aan lagu kumbulangaraynayni fairy sorter questionkan kuu qabo adiga maxaa kaaga quseeyo ani maanta waxaa iga quseeyo waxaa iga quseeyo waxay tahay ilhaan gabaraan jeclahay waay gabaraan taageero waay gabaraan maaragtay aan la jeclayn in la dulmiyo waay gabar dumar hadday wax kasoo sheegto iyadaa dumar u ah laakiin inuu nin raga oo wax kasoo sheego ilhaan oo aan aamusayno aniga laxda channelkayga maba looga baranba inaan aniga aan weli crisis aan soo sheego laakiin this time waa markay ilhaan aniga ay iiga baahneed ma itaqaano wallahi aan ku dhaartay ima taqaano wax aan isku nahay ma jirto ima taqaan wallahi alhaan inaysan i aqoonin ana aan aqoonin ana aqoonin waxaan ka ahayn inay agtara tahay aana ka aqoonin inay tahay gabar soomaaliyeedoo heesto intaas ka badan aqoon uma aan lihi laakiin maantay waa u damqanaa waxaan ugu damqanaa waxay tahay nin raga ayaa meel public inuu soo istaagay oo dumar dhalay oo weli xataa dumar kale u dhaxday oh my gosh dumar say kuusoo koolkooliyeen iyo sidaad ugu tumanaysan iyo no isma laha laakiin haddii ka bacdees wantin aan samaynayo amgana skip partiga aad kaga jirtid filimka amgana skip partiga aad filimka kaga jirtid because you don't deserve inaan xitaa ku fiirsado absolutely no hitamin waxaa ku roon inaad soo fadhiisatid apologize because anuuna kirdhihin kal dhihin aan waxaan leeyahay gacalay raali ii noqo raggeenii soomaaliyeed ayaa ma falax inay soo istaageen publica inay soo istaageen wax ku dhahaya xabiibta raali noqo anigu waxba kuuma dhig laakiin maanta dhiiggayga aa dhaqaaqay because ruuxaan jeclahay ayaa tahay yacni dad adiga ku heesto yacni hayso oo isla hadla laakiin adiga maxaa kaa quseeyo maxaa kaa quseeyo waa lagu qabsanaa anaa ku haysto haye hadda berima ku ayso cayne aniga waxaan ka hadlay waxaasoo kale waay su-aal baan soo jeedinayay anaa lagu soo su-aalo kale soo jeesano su-aalo kale la imow laakiin war iyo ilaahay garanay war ma adaryaalo anigu dee waxaan wax un baan baarayaa information baan raadinayaa oo waxbaan isku aadinayaa qof qalaysa qof
قلت كيسان قبانيا أنا إدنا الله ما تشيره وحيره وف قلت كيسان قبانيا أنا إدنا الله ما تشيره هذا إدنا الله تشيرين قبل دان قف بي هزتا محاكسو دحقليي قفت هزتو وان نرقا تاسي نمبر وان نمبر تو أنا قلت بان رادين ايا او انصحيا أدي قاب قلت كو هالي سيدي أدي قصو ما قلدنيت قبل دي شاي فضا عاد ماشا الله تميد سؤال شان كوي دينا وحي توان معان مسلسل حسن تاي قبلني ما ها مسلسل حسن تاي إن لما تشيلو سؤال شهد أنت أنا أيده ويديني يهاد واحد إلي دين قبل وكهيل سيو سؤال فرن تبغى سؤال فرن ويا إلهي كرني قف أني حتى ما عندي سؤال وليس لنا كقد الهان سؤال شو يرزق ويدينا تسأهان الله سؤال مسوي دينين إيوا أي تنتي روح مركو سؤال سوتشي دينايو سيدان واي سؤاشا والال معان إلهان ويل بيس قبتان ويل كيبي هيستي ان قبلي تيري ان مكشفاي لكن اذيقا سؤاشا انيق مانتا انكو ديناي محاكا قسيو نمبر وان حدادر او هيلينينين هيلا آدم وذن محاكا قسيو نمبر وان نمبر تو محاد او دينيسا سؤاشا حدادر قلدنين او قلد اهدهزن محاد ويدينيسات ريزن كاد ويدينيسات محيطة سؤاشان فاحشادان ريزن كاد ببليك انا سو استاكت اد ويدينيس محيطة سؤاش وان نوعاس لكن مركا قف افواحشانيسات او فواحشا اد كسامينيسينا واسيدا حدا احر اماني انا سيفير صدو رب الكعبان قدارتي انتان حدا ادن كوغسو العليناي بس اومبان فير صدي لكن مبقو بهنب انا سيفير صدو لكن ماشان وحان ان معركتي كرال جلنا إلهان تاس أو أن أجرال جلنا ولا أصلا وحبي إيهان ولا إلهان وحبي إيهان أسيجا he's nobody أن أقانبه ما بقى هم بواب روح شال ما هنضرب عن سوشيال ميديا كوارك لكن إلهان وجبر يعني هي ساء جبر أكتر دوينه أو مارتي مدة دهر فنك كسو جرتي لكن رير قدالك قارا قوبتي دمية ويل يروح شالي طولك قدالك يمادي ينو ببليك سو استاقو جايفي ولا المعا وحان كولاي هاي إلهان رالي إينوقو رالي إينوقو قعلاي رالي حان إذن لاي هاي تقيري نبض بايدين رجيني يا راقو اسئل عليا هذي كنا يرو وحيران كوشيجا هدا ويل يرو دا ير له عطاي يهدا نو وين عطاي هذي كقصة لكن أنا يرو عن كلية هاي وحن كلية هنا ده نو وين ومسكح دي سيلينكرا هدا عطاي قبل كل شيء كل هذي بريطولين عاد إلهي هدو كسيو هذا شلال هن إنن أسا جاية وصدا قبل دان إلهان عاد ولها لسيد وصل ولا حلين يا أشي الآن لهاد حنقوله ولا المعان apologize صوصي إلهان قربا إذن رجينا يا إلهان أذين حنقوله حبيبتي sorry أذي أذن أقحمها